dowladaha ama ummadaha dunyada ku nool oo dhan, innagu haddaan nahay dalkan Soomaaliya ama dadkan Soomaaliya, waxaanu uga nasiib wanaagsan nahay dalkeennu ama dadkeennu waa isku dabci, waana isku diin, waana isku af. Hase ahaatee, waxaa jira kelmado yaryar ah oo sawyaal ah ama dialekti yaryar ah oo xoogaa laysku xifaalayo. Maadiskaanina wuxuu ku saabsan yahay sheekadaas. Waxaana ka wada sheekaysanaya nin la yiraahdo Iker oo Salaad Cali ah, iyo af layrshe oo ah Cabdullaahi Yuusuf. Waana kane la socda dhegeystayaal. Wariye war Iko. Iko ah raaliy idinka maba afbareysinba abi weligkii ma afbareysin. Maxaa dhacay jaalle? Iker maxaa way ya magacay ma Iker meeqa sana ay ka seysaa oo iska seena ha, laakiin wixii baa la kala saara ma Ika ma Ikaba. Iker wey Iker ha, oo iminkan gartay hayaay oo waxa weeyaan waryaa Iker miya Iker ha ama Ikab. Iker maxaa way Iker way ha kabtaan Iker maratan Iker agar demad waxaan ma joognaa ha Iker way magacay Iker Iker ha ad aflaar jamaano abkaad mukalfeedaye aniga ha aniga ma waa la iska yiraahdaa waan iska hadal dhaadheer taas way ha wariyaa waa taynu saaxiibna anigu weligay maanan arag Muqdisho. Hey. Adna waxaan u malaynayaa waatayna ku kaftana inaadan arag Hargeysa. Ma kula tahay iminka aniga kooraskii deed dhulkaana waa dhul shisheeya. Markaad soo qabanaysid Muqdisho u socoto waxaad igu soo martaa Hargeysa transit laba cisho ah waa inaad igu soo martaa. Nabigaaga kugu dhaariyey deeq. Waa ku soo mara? Yaa. Waa ku soo mara? Ha. Iminkana waa soo mara. Ha, iminkana waan tagayaa. Ha. ana waxa ay diyaar dhamaan soo raacaya haddaan la soo marin isma sheegano ay saaxib yaa waq soo mara aka cabsan wariikab ablerje ay waq soo mara aad gali ha aad gali onniki kar waxay la tahay warqadda waa kan igu soo diray toddobaadkii horaan imaanayay hadduu san toddobaadkan imaan waa inuu baaqday war ninkii iga waxaan ba u maraynayaa inuu diyaaradan maanta ilaa uu jiro waa soo muuqatay diyaaraddu waa soo dhowday alleelay Hargeysa iyo Iker waan isku jeclaa kabta kisi iyo waxyaalaha ku hadlisay balaamada diyaaradda waa tafariisatay diyaaradda Iker waa soo degay wariyaha Iker oh ammi kay warran war ba war nabade galad ilaahay waafayna alxamdulillaah hooyo war waa cadaatay de war waa magac ay kaalay iikab iikab maah magacay ay horta ma afbareysan amiko maxaad haddii waa dad waa ii iyo kar somaha sida ha ii kar way waa isku daraa fiican taam baa ku tilmaan waa isku daraa sida ii tol iyo waa un cayn kaaw ma qaran leedahay jirtay berigii hore ha ii waa wax kari jirtay mise kar ma aha kar ma aha ii kar way ii kar ii kar ha maxaa la karaya magacay waa ii kar ha laakiin waxaad moodaa kaftan ahaan in de Soomaali ahaan la leeyahay waa hebelow waxa ii kar marka magacu hebelow yaa ka dhiman adigu ii kartii miyad qaad Iker maxaa looga jeedaana marka yaa maxaa looga jeeda waa de iitol waxa iitol kharxaway kas ha adiga bondheer maxaa loogu baxshay bondheer ani miyad bondheer afleer suuq bondheer ha meesha joogti tahay ha oo xamar buu ku yaala afleer ha bondheer suuq ismaano ha afleer meesha joogti war isku jabnaayo soo nabad maaha nabad waay waan faayn baan mahayn markaynu khaarijka isku baranay horta hadda koor miyad aragtay Hargeysa? Hargeysa maya waa maqle laakiin ma arag anaa maanan arag Muqdisho weli way ii dhimantay waa weynta laakiin markaan soo dul aan koor kale soo marayni aan soo buubayna aan arkay Hargeysa ha waxaan aad iyo aad uga xuma de kulliina waa iska barwaaqo
in gabadhaydi ay maantay airport-ka isoo raacdo waxay tiri ilaa markaan uga sheekeyay sadaaqadeenii iyo sidaynu isugu wanaagsanayn iyo saaxiibkii wanaagsan inaad tahay ilaa waan airport-kan ku qaabilayaa bay tiri gabadhaydi marka waxaan ka xumahay waarka iminka taalo way umush waarka ha waarka maxay ka cunay waa dhaqtarka de ha dhaqtarka miya waa miyaa qabana adiga in lagu jilciyo maaha waarka tiri waarka deed waa isbitaalka waa isbitaal maad ka tiraahdo inta waar sheegaysid rafaal isoo galays bacdi jiir dheer ah u soo galaysid idinku halku hadal sheegay boqol soo sheegaysid halka iska gala markiiba wariyaha ii kabow dee waa ka xuma xaaski yaa qabo gabadhaas gabadha aniga qabo dee waaba gabadhaydii baan ku leeyahay laa ilaaha ila llah maxaa dhacay gabadhtaas maqata ooyaa kaloo qab ilaahde maxaad ku hadlaysaa waa kus saddex caruuray bay ileeda waa ilmihii saddexaad waxa halay umushee war sug horta shaydaanka iska naar horta waa ku sidee bal shaydaanka iska naar maxaad acuud billaahi min ashaydaan rajim gabadhtay aan qabaa maxaa uleeda afkaadamuwaalantahay oo madaxaas maan kugu ogaabaan maxaad ku hadlaysaa de yaan kaloo qabi lahaa baan ku yidhi haddaana gabadhaydi qabay waa ilmihii saddexaad saaxiib saan ku moodayn ma ogtahay maxaadinaa miya qabtaan ku moodaaye yaa ku meeriyey sug warka waaba la gaaraaba bismi illaahi raxmaan qaalidi quraan waxay madashiikha de meheriyaha dumarkao dhan iyo wadaadada culummada soomaalida ayaa ii meheriyey waa ku sidee uma sheegin miyaa gabartaada inay tahay marka ku meherinaye ya uma sheegin miyaa marka ku meherinaye gabartaada inay tahay ma u sheegtay maya de markaas uba igu meheriyadoo ay afadaydii noqotay de aloora furqaan maya hargeysa furqaan ma haysato diinta furqaan ma haysato maxay u haysan weyde de furqaan waa e furqaan gabartaasay kugu meherinaysaaba warede maxaad mooda gabadha ahaya gabarta aad qabtid sida kulli gabdhihiin maa qabtiin hargeysa dhan ha nin walba de gabadhii suu qabaa walaa xawla walaa quwa maxaa isdaaryaahe gabadha maxaad mooda wariyaaqadmaba isku dadba manihiine maxaa igu yaratay maya waxaan ku leeyahay gabadha maxaad mooday isku dad waa nahay gabartaanaagtaada maano hata naagtayda aan qabo weeyaana gabadhu ma aha iminkaan gartay waxaad leedahay gabadhaydii naagtaadii miyaa gabartaad ah ha bismi illaahi raxmaan afadayda anigu aan qabo yaan anigu u jeeday maoga inantii aan dhalay ma aha qofka aad moodayso oo gabadhaydiiaba leedahay gabadhaydii maxaa meesha ku jira naagtay iyo gabadheed maxaa isu keenayba waaba kale labe annagu waxaan idhahnaa ina afadaydii iyo gabadhaydii labadaba waan idhahnaa taa qabtid ha midda kaloo aan dhallana waxaan idhahnaa inantaydii ma garab war isku xuurtoonada anigu waan ku aqaanay wax unbaad sidaa gedgedi tiraahdaa ma idhahna ila ninka kandha kafaaraya madaxa yeele hayaay war annagii hargeysa isku mid ma hadda waxaan rabay inaan kula hadli ma aan iska baxo diyaaradeeda aan ku noqdo balkee waxaan tiri saaxiibka waa waashtay nebigiisa allah ku bashero mar dambe ma ku arkay ma waalan kowde arrintiina meeshaa ma taagne bal waxaad yeeshaa aniga qudhaydana waxaan u malaynaya hadda diyaarada waa baxaysaaye waa tegaynaa nabageda gabartana igu salaan gabartaad aa qabtidna igu salaan ya cajaaib afadaydii weeye gabadhaydii maaha waxaad yeeshaa usheeg yaahi dadka kale usheeg oo meesha degan hargeysa waxaa ku leedahay gabadheed ceeb waay haliska dhaafo naagteed iyo afkaygaba dhaadaabti afkaaba ka roon baa sheegaysawaxaad yeelaysaa annaguna waa isluubaynaayo naagtaydii annagu mataqaana waay afkayga dhe marka ya afkayga maxay tahay afadaydaafadayda kaasaa ka roon mimbeshi waa hagaag mimbeshi waxaad yeeshaa bal igu salaan dee gabadhaadiina ya alayle saaxiib kay taarki waa shalay waa isoo diray shan saac ay imaanayaan ya waa soo socdaan waqwaana kuwaas amu ku jiraaba madaxiisa weyn waa ujeedaa madaxweyne waa kana waa soo socdaa waryaahe abal iska waran waa gallade afleerje haye ii waran maxaad jeegta nabad yaakhe war ii kabow waa isku diimayna labadeen waxaan ku yidhi berigii wuxuu qabsay rafaadku aan galay markiin imi waa yaabaysaa rafaad ha qoorta la igala qoorta oo halkee ku rafata magaa mee maan ku raftay ma rafane rafaada ay galaan ku yidhi qoortaa la igalay qoorta ha maxaa kuu galayna
waxa ay geeyeen habartaydii hay habartay qort ii gashay waa ku oo maxaa islaanta kuu qaadayna islaan duq weyno hay afar ilmay dhashay afar halkoona waa dhintay shan ay dhashay shan ay anii ii dhashay adiga ha shan yaa ku dhalay habartaydii marka shantii iyadoo joogta hadda masayr horle waad masayr horle masayr ay keentay wariye wariyad waalanta haajira oo yaa ku dhalay baa tiri ilmaha horta habartay dhashay habarta ha habartaydi ko ha iminkana way ka masayr masayr hadda shan ay joogtaa shanta ay dhashay shan madaxay joogtaa hadda masayr horle ay ii gashay la xawla walaa quwwata naagaa keensatay midaa inta keensatay nin kastaa u keenay dadkii dhan imbeeshi qof waa diiday midaan ku weydiiyo ma adiga un abartaa guursaday kowdhe mise ma aragtaa rag kaleeto caynkaaga ha jiraasna kulmuqdishoya habartooday qaban kulli war yaarahe ode dadka yaa inii mehershayna yaa noo mehershay wixii dadka noo meherin jiray wadaadaa noo meheriyey haye oo nin walba habartiisu cagta ka wanima habartiisu qabaa au meherish maxaa jira war meeshi waxbaa ka dhacay habartaada adi ma qabtid hadda anigu ma qaba de waxaan qaba afadayda naagtaydan qabaa maa maxaa habartay aniga ii geynay anigana habartayan qabaa ya habartayan qabaa adigana gabadhaadiya qabtaa war waxaan ku leeyahay habarta maxaa tiraadaan adigu habarta waxa waaye naagtay anigaan qabo oo ilmaha ii dhalaysa ko waka adigana qofkii ku dhalayna maxaa tiraadaan taasa ha taas habartay waa iyadana waa ko waxa waaye habartayda iyo habartay hayekaleyihiin ha habartayda teeah waxa weeye taa adiga qabto habartayda waay waa ko habartayna waxa weeye tii oo adiga ku dhashay hadda teedaad qabtaa adigu anigu habartaydan qabaa ha oo naagtaadi waad qabtaa habartaa maa ha naagtay wa marka waxaa adiga kuu meershay ninka gabadhayda kuu meershay ha kii gabadhaada ii meershay habartay ii meershay ha haddaba waxaad yeeshaa adna gabadhaydii ma qabo ma garat adna habartaa ma qabtid adna habartaad miya misaas miya habartay habartay taasaad qabtaa anna waxaan qabaa afadaydii oo gabadhayda ma garat marka hadda waa isbedelayna waxa waaye aniga naagtayan qabaa adigana afkaagaa qabtaa afadayda afadaada ha afadaada ma garat mase kulli afaan idhahna meeye ninkale iikar iikabow aya af bondeere afleeshi ma afleeshi maca salaama si arsoda na keena waa ku geynaa gurigan ku geynaanabadgeli waxaan ku tusaa habartaya sooba marxaba barnaamijkeena intaa ayuu nooga dhan yahay aan xoogaag yaraay afkare shawaag ahaa aan ku tilmaamayna